th federal government had every right to deploy federal security forces etoobiya oo beesha caalamka ku qancisay aqoonsiga iyo madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan shirka qaramada midoobe oo lagu lafaguri doono aqoonsiga somalilan soomaaliya oo wejigabax kala kulantay waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan itoobiya oo hadda qorsheenaysa inay dagaal toosa ku qaado dowladda federaalka soomaaliya si ay u xalaalaysato qayb ka mid ah biyaha soomaaliya dowladda soomaaliya oo go'aanno culus qaadatay saacadihii lasoo dhaafay iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku adkeysanaya in taaka ka mid ah biyaha soomaaliya aysan shacabka soomaaliyeed ka tanaasuli doonin waxaan eegi doonnaa daawadayaal dagaalkii een en oo mar kale la xusuusan doono waxaan eegi doonnaa xogo iyo macluumaad ku saabsan go'aanka adag oo dowladda soomaaliya ay ka qaadatay xiisadda badda saacadihii lasoo dhaafay waxaan sidoo kale eegi doonnaa banaanbaxyo mar kale laga cabsi qabo inay gilgilaan magaalada caasimadda ee muqdisho kuwaa oo shacabka soomaaliyeed ay, ay ku soo bandhigi doonaan dareenkooda ku aadan inaysan raalli ka ahayn xilligan in biyaha soomaaliya qayb ka mid ah dowladda itoobiya ay ku soo xadgudubto dowladda soomaaliya oo dagaal wada jirah ku qaadaysa somalilan iyo sidoo kale etoobiya xiisadda muranka badda oo sii xoogaysanaysa iyo arrintan oo laga digayo inay gacanka hadal u dambayso qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kueegi doonnaa warkeenna hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lyketa noo saarto oo aad sii shargarayso sidoo kale haddii aad ah, ku cusub tahay barteenna youtube-ka sabskrybka noo saar gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno aad baad u mahasantii dhammaantiin isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen dowladda etoobiya ayaa beesha caalamka waxa ay ku qancisay afartan iyo siddeeddii saacee lasoo dhaafay aqoonsiga somalilan iyada oo hadda la qorsheenayo shir xasaasi ah oo qaramada midoobe ay ku baaqday in laysugu yimaado kaa oo lagu lafa guri doono aqoonsiga somalilan iyadoo arrintanna dowladda soomaaliya ay wejigaba xilligan kala kulmayso madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in dowladda soomaaliya go-aankeeda aysan ka laaban doonin isla markaana dowladda ay dagaal markaasi ku soo ceshan doonto biyaha loo saxiixay dowladda itoobiya tan iyo markii heshiiska is-afgaradka lagu sheegay uu dhex maray ra-iisal wasaaraha itoobiya abi axmed iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuiyadda barakaysan ee soomaalilan mudana muuse biixi cabdi waxaa soo baxaya culaes weyn oo dowladda itoobiya ay la kulmayso iyado oo sidoo kalena dowladda soomaaliya ay diyaarisay ciidamo kumannaan kun oo markaasi xilligan loo diyaariyey inay dagaal toosah la galaan dowladda itoobiya haddii ay markaasi ku adkaysato mowqufka ay ku soo hunguriyeysay qayb ka mid ah biyaha soomaaliya oo lagu sheegay labaatan kilomiter dhulkaasi oo dhul ahaan marka la eego aad markaasi ay si weyn dowladda soomaaliya ay ugu xarbinayso inaysan marnabo ka tanaasuli doonin ayaa laga yaabaa in dhiig badan uu ku daato iyada oo dowladda soomaaliyana go-aankeeda hadda uu markaasi mideysan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhowr jeer la hadlay shacabka soomaaliyeed waxa uu sheegay in marnabo dawladda soomaaliya aysan raalli ka ahaen intaa ka ka mid ah biyaha soomaaliya lagu soo xadgudbo itoobiyana waxa ay doonaysaa inay haatan xoog iyo sidoo kale xeeladba ku qaadato biyahaasi waxaa itoobiya hadda diyaarsatay ciidamo bad oo aad markaasi u xoogan marka la eego si. soomaaliya inta ay burburka ku jirtay ayaa la sheegay in ciidamadan dawladda etoobiya ay dhisatay damaca itoobiya ayaa la sheegayaa in hadda uusan bilow aheen oo weligie dowladda etoobiya ay ku tahmaysay in soomaaliya ay dhulbadeed markaasi ka hesho arrintan ayaa sidoo kale waxaa isha ku haya adduunyadaoo idil waxaana haatan ay, ay ka digayaan in xiisadda ay gacanka hadal isku baddasho sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay hadda markaasi u diyaargarowday dagaal ka dhanah dowladda itoobiya mas-uul ka tirsan dowladda soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in etoobiya iyo soomaaliya dagaalkooda uusan bilow aheen islamarkaana weligood ay markaasi wada dagaalami jireen soomaaliya ayaa lagu xusuustaa dagaalkii n sida ay markaasi meel isaga saartay dowladda etoobiya waxaan eegi doonnaa daawadayaal dowladda soomaaliya oo mar kale tallaabo culus qaaday oo ku aadan muranka badda ee hadda sida weyn la isugu haysto dowladda federaalka soomaaliya ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda oo kowdii bishan magaalada addis abaaba ay ku gaadheen madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi xildiid iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya master abiy axmed waxaana markaasi hadda ka soo baxaya heshiiskaasi culays weyn oo ay dareemayso dowladda itoobiya xuseen macallin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladda soomaaliya go'aanna ay ku gaareen shacab iyo dowladba in dagaal lala galo itoobiya haddii aysan labada heshiis markaasi ay wada gaareen aysan liyaha, gaar ka laaban doonin dowladda itoobiya la taliyaha oo waraysi gaar ah siinaya wargeeska caanka ah dagadiyan ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo loogu hortagayo fulinta heshiiskaasi sidoo kale waxa uu fariin udiray dowladda itoobiya oo ugu baaqay in ay ka fiirsato waxa ka dharan kara heshiiska madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ay ku wada gaareen magaalada cadis abaaba andrwaxaan raadinaynaa dhammaan fursadaha diblomaasiyadeed waxaan filayaa in itoobiya ay soo noqon doonto maskaxdeeda laakiin waxaan diyaar u nahay dagaal haddii abiy axmed uu markaasi rabo dagaal ayuu yidhi isla markaana waraysiga uu ku sheegay la taliyaha amniga ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud somalilan iyo itoobiya ayaa kowdii bishan heshiis is-afgarad ku gaaray adis ababa kaasi oo somalilan ay ku badelatay in itoobiya ay somalilan u aqoonsato dal markaasi madax bannaan muuse biixi ayaa sheegay in somalilan ay siinayso itoobiya dhulbadeed dhan labaatan kilomitir oo ay degaan ciidankeeda badda kaa oo uu sheegay inuu yahay xilligan kiro heshiiska <sycieux> ay adis ababa ku gaaheen abiy axmed iyo muuse biixi ayaa la kulmaya dhaleecan aad u xoogan maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudug ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee soomaaliya dowladda soomaaliya oo si weyn uga caruutay heshiiska labada dhinac ayaa soo saartay go'aanno culus sidoo kalena waxa ay garab istaag buuxa ka heshay dowlado waaweyn sida maraykanka ingiriiska turkiga sacuudiga masar intaa waxaa usii dheer ururada sida igad midowda afrika ururka islaamka ururka carabta iyo ururka midowda yurub kuwa oo dhammaantood la safan dowladda federaalka soomaaliya xiisadda muranka badda ayaa laga yaabaa inay gacanka hadal isku badasho sida ay haatan ka digayaan dalalka maslaxadoonka ah waxaana suurtogal ah in dagaal markaasi la huri waayo maadaama itoobiya ay hadda go'aan ku gaartay inay dagaal ku qaadato biyahaasi loo saxiixay